kulankan oo looga hadlay midnimada Puntland iyo tan Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay magaalada Gaalkac iyo xarunta gobolka Mudug, waxaana kulankani ka soo qayb galay guddoomiyaha gobolka Mudug Xasan Maxamed Khaliif Abgaalo, duqa degmada Gaalkac iyo ahna guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Gaalkac iyo Maxamuud Axmed Yaasiin Tumey, odayaal, waxgarad, culimaawdiin dhallinyaro iyo haween. Kulankani ayaa baaq looga diray siyaasiyiinta dhaleelsan xukuumadda Puntland hadda xilka haysa. Odayaasha iyo waxgaradka ayaa ugu baaqay siyaasiyiinta inay ka qayb qaataan gurmudka abaaraha ee ka socda Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya. Shirkan maanta aan isugu nimid gobolka Mudug magaalo madaxaysa degmada Gaalkacyo wuxuu ku saabsan yahay laba qodob. Qodobka koowaad baa qaba, waxaan u direynaa dadka Soomaaliyeed iyo kuwa Puntlandba, dhammaan madax iyo ganacsato iyo shacab, abaarta ka jirta Soomaaliya gaar ahaan tan Puntland, gaar ahaan dadkii soo noqdoontay oo gobolka Bari tegey oo laga soo qaylinayo carrada iyo biyo la'aan kaga dhacday, in abaarta wax laga qabto. Xoolihiina waa dhammaadeen, dadkiina khatar buu ku jiraa. Meelo badan baa waxaan maqlayay degmada Gaalkacyo, xataa meel ka mid a qof baa ku dhintay baa laygu yidhi. Arrintaas waa arrin waxa weeye waajibaad ah in la isfaro, maantana dadkaas loo dadaalo wax yar iyo wax weynba waxbay tarayaan. Midda labaad, gobollada Puntland oo ama magaalo madaxda ama gobolka dhaqaalaha ah waa inaan qaylaha ka soo yeeryeeraysa. Fariin baan u diraynaa, waxaan leenahay siyaasiga shirka jaraa'id boosaaso ku qabtay oo yidhi waxaan dalbayaa Puntland shir iyo badbaadin. Puntland maanta badbaadin siyaasadeed uma baahna, waxay u baahan tahay badbaadin abaareed iyo kaalmo. Salaan ka bacdi waxaan leenahay Soomaaliyay toosaan leenahay Soomaaliyay toosoo isku tiirsada oo hadba kiini tabar daran taageera weligiin. Soomaaliya waxay u baahan tahay iyadoo isku duuban oo aan jifa lahayn oo aan gobol lahayn oo aan qabiil lahayn oo aan deegaan khaasa lahayn. Waxay Soomaaliya u baahan tahay hal mid inay noqoto. Waxay Soomaaliya u baahan tahay wixii ay soo martay oo 1990-kii ku dhacay inay xusuusato. Ilaa maantana taagan baa Soomaaliya u baahan tahay. Ninkii hadda maanta wax dhalisanow siyaasadda beero, markuu kuu beermana mirihiisa guro. Waxaa beer noqon kara waxaa la isku haystaa oo laga hadlaa meel cilaamahan, waa dalka iyo dadka iyo dunyada weyn. Waxayna noqotay hooyadii badbaadinta ummadda Soomaaliyeed ayay noqotay, ee ma noqoni badbaadintii Puntland kaliya, waxay noqotay hooyadii ummadda Soomaaliyeed ayay noqotay oo badbaadis. Waa badbaado qaran, ma jiro ilaa iyo saaca badbaado qaran oo kale aan Puntland ahayn. Waa badbaado qaran, waa badbaado Soomaaliyeed, waa hooyo. Duqa degmada Gaalkacyo ahna guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Gaalkacyo Maxamuud Axmed Yaasiin Tumey ayaa dhankiisa sheegay in midnimada Puntland ay tahay mid muqadasa, loona baahan yahay in laga wada shaqeeyo wadajirka iyo amniga Puntland. Sidoo kale waxa uu ka hadlay xaaladda magaalada Gaalkacyo, waxa uuna madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ugu baaqay inuu si dhaqsi ugu dhabayo ballanqaadkiisii ahaa in magaalada Gaalkacyo ay noqon doonto magaalada ugu horreysa uu tagi doono, isla markaasna ka shaqayn doono midnimada magaalada Gaalkacyo iyo dadka degan. Midnimada Puntland waa muqadas weyn, in lagu cayaarana ma fiicna, in lagu cayaarana cidda laga yeelimayo. Puntland 18 sano jirtay, khilaaf waa dhex mari jiray, wixii laga dheefi jiray waa laadi jiray. Waa ku faraxsannahay madaxweynaha iyo xukuumaddiisa iyo ra-iisul wasaaraha, waana soo dhaweynaynaa. Waxaan filayaa madaxweynuhuna inuu naga ballanqaaday idaacaddana uu ka sheegay inay noqon doonto meesha ugu horreysa oo imaan doono Gaalkacyo inay tahay xalkeeda. Arrintaas ugu mahad celinaynaa, soo dhawow baana ku leenahay. Ugu dambeyntii, guddoomiyaha gobolka Mudug Xasan Maxamed Khaliif Abgaalo ayaa soo xiray kulankani, waxa uuna dhankiisa baaq usoo jeediyey siyaasiyiinta dhaleelsan xukuumadda Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, wuxuuna ugu baaqay inay ka shaqeeyaan samata bixinta abaaraha ka jira dalka, iskana daayaan dhaleelaha siyaasadeed ee haatan muujinayaan. Dhib baa jira, dhibtaas waa colaad iyo abaar iyo cudur, intaasaa jira. Maanta
dhib iyo qas uma baahna. Waxaan leenahay midnimada loo daayo oo nin walba midnimada ina ku deeqday, nin walba ama qof walba midnimada ilaali. Kulankani looga hadlayay midnimada iyo xaaladda siyaasadeed ee Puntland ayaa kusoo baqmaysa xilli maalmihii ugu dambeeyey ay soo baxayeen siyaasiyiin dhaliilsan xukuumadda haatan xilka haysa uu hogaaminayo madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, Cabdirasaaq Macalin Xuseen, Cabdirasaaq Qoslaaye, TV-ga caalamiga Star, Gaalkacyo.